Xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa guud ahaanba soo afmeeray ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Sidoo kale waxay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani banaanba hore loo arag intii ololaha doorashadu ka socday gobolka Daadmareed. Taageerayaashiisa magaaladoodu weyne ay ku soo gabagabeeyeen ololahooda doorashada, waxaana saaka roornimadiisa ugu soo baxay magaaladoodu weyne. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga oo ku labisan calanka uu gaarka u leeyahay xisbigaasi, dabaaldega taageerayaasha wadani kadib waxaa la hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Cabdicali Diiriye. Usoo jeeday xalay, saakana usoo kallahay magaaladii oodweynaa ma Daadmareedna uu qaadi waayey. Waxaanu leenahay idinkana maad ballaaran baanu idiin soo gudbinayna. Intaa waxaanu dhaafayaa maanta waxa inoo haya hiilkeenna farteenna. Halla iska ilaaliyo burcadda kaadhadhka qaadanaysa, halla iska ilaaliyo kuwa hoos kugu soo gudbaya. Maanta waxaynu ku harsanaynaa waa gacanteenna. saacad rijaaba ilaahay haynaga aqbalo, ilaahay haynaga aqbalo, ilaahay haynaga aqbalo. Dadweynaha Daadmareed ee maanta isugu yimi magaalo madaxdoodii oodweyne ee ay qaadi weyday gaadiidkoodii iyo dadkoodiiba waa ku quuso oo fainalkii wadani uu foosaya waa fainalkii wadani ha guulaysto, wadani ha guulaysto, wadani waan najaxuu najaxuu. Waxaan leeyahay waxaanu idiin sheegaynaa maanta waa maalintii ugu dambaysay. Hala ilaashada kaadhadhka, hala iska ilaaliyo kulmiyaha dhacay. Xisbigii wadani wuu guulaystay. Muushi waynu hareelay, waynu helay, muuse waynu erinay. Kulmiye wuu dhacay, kulmiye wuu tegay. Waa quustay kulmiye, waa il kulul yahay. Maxbuu cumri abaa la sheegayey inaga bisinka inoo qabta. Waxaan kulmiye markii laga badiyey ee ummaddii ilaahay wadani jeclaysiiyey xisbigaa caadilka ah ayuu wuxuu ku dacaayadaya dadka waa la soo raraa. Waxba lama soo raraa gobolka Daadmareed, cidna soo rabaan ummaddaada arkay sida ciidda dhaqaaqday. Waa gobolkii Daadmareed. Waxaan ku soo celinayaa warkaarka ha la ilaashado, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Soomaaliland ha noolaato, wadan ha guulusto, wadan ha guulaysto. Bedeluu, bedeluu. Waxaa lagu jiraa xaalad labadii casho ee ugu dambeeyey. Qof kasta oo wadanaya oo reer Soomaaliland ama reer Daadmareed ama reer Oodweyne waxaa laga doonayaa inuu ilaashado kaarkiisa. Aqoonsi baanu doonaynaa oo kulmiye ku fashilmay duulimaasiga yaqaana xidhiidhka dowladaha ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa keenaya. Falfaluhu baa ku dhacay. Allah siiye, Allah siiye. Muuse waxaan leenahay maanta gobolada Soomaaliland waxay kuu diraan fariin. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa mahadsan yahay. Udaan iyo marwaada taagan iyo mati hoogalaysa waxa minicda loo taagan yahay muxuu baadhadiye marti qab waxaa ku rufinaan sidaan ay ku jeeleen madaxweyne waxay doonayaan magaca yeeshaaniye adiguna muraadkaad lahayd maanta waad heliye iyaguna mutayste hadaba maryaba. ugu dambeyntiina taageerayaasha xisbiga wadani ee magaaladoodu weyne ayaa guud ahaanba ololahooda ku soo afmeeray wacdaro ballaadhan. Waa Cabdikariin Caqli, Aerial TV, magaaladoodu weyne.